السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميل البعد يوكتان يولي بس كستوا هواد نو داون إنسان كسر الوضع برامج كان هو عن كفران قين دونا حال ديه وجود بيجي ودن كيثوبيا يو سيدو كلاتو وررك صباح يسركيل إريتريا أنا ولا شيء يو إن عيد ماذا تي بي إل إف أي قاد ما كدلين إن كستاه أو إريتريا أن كوي شيء يعني inayni markaas u dhinteen xanoon ku soo booday laakiin waxa aad u badan oo wararka ay sheegayaan in weerar gaadmo ay TPLF ku qaaday labada qodob ee barnaamijkeena ku eegi doono ayaa kala ah mid kamid ah madaxda ahzaabti mucaaradka dhawaan la burburiyay oo ka hadlay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo arrimaha siyaasadda ee cakiran iyo Abiy Ahmed oo aad u dhalin waxa kale oo aan eegi doonaa qodobkaasi la xiriira Eritrea aan ku horeynay qodobka la xiriira waddanka Ethiopia ladeeto ayelo oo ah gudoomiyaha xisbiga ETP oo dhawaan la tirtiray ayaa waxa uu arrimo badan oo xasaasi ah uu kaga hadlay warbaahinta waddanka Ethiopia xilli uu doonayo inuu dadka Ethiopianka wax badan fahansiiyo inkastoo nin mucaarada uu yahay laakiin qodobba waaweyn oo uu sheegay inay muhiim u yihiin xaaladda waddanka Ethiopia ayuu ka hadlay waxa uu sheegay haddii axsaabta la tirtiray inay dhibaato arintaasi tahay waxa uuna sheegay xisbiga haddii la tirtiray midka ugu haboon in la tirtiro in uu yahay xisbiga uu Abiy Ahmed mas'uulka ka yahay ee barwaaqo kaasi oo ku sheegay in ilaa iyo hadda aan loogeyn mabaadidiisa sidoo kale tan uu sanlayn xeer hoosaadyo iyo waliba inuu san waligiiba qabsanin kulamo kala duwan oo kulamo xisbiya iyo in aysan jirin cid hoggaankiisa si toos u haysa oo gobollada iyo deegaanada kala duwan u joogta oo xilligana la sheegi karo taas micnaheeda waxa uu ku sheegay inuu yahay xisbi burbursan oo kala daadsan kaasi oo uu tilmaamay inuusan micno badan lahayn sida uu isagu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in xisbigoodii arrin aan wanaagsanayn sharciyana waafaqsanayn oo siyaasadeysan in loo tirtiray waxa uu sheegay kaliya in la doonayay in doorashada laga reebo arrintan uu ka dambeeyay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu yiri kaanaga iyo xisaabta kale la tirtiray intaba dan kale tan lagama lahayn cabsi iyo culays siyaasadeed inaan ku noqono xisbiga meel uu jeedaan la garanaynin unbaa laga yaabahayay oo cabsidoodu ay ahayd ayuu sheegay waxa uu sidoo kale ta sheegay in xisbiga barwaaqay iyo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa aysan jirin qorshe uga degsan hoggaaminta dalka iyo dib u soo noolaynta kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha ee waddanka Ethiopia iyo waliba in la mideeyo dadka shacabka ah ee waddankaasi oo uu sheegay xilligan in uu waddanku aad u burbursan yahay kalana daadsan yahay waxa uu sheegay in siyaasadda lagu midoobi karo haddii hoggaan fiican ay Ethiopia hesho waxa uu sidoo kale ta sheegay in dimuqraadiyadii iyo waxaabihii ay xisbiga barwaaqo iyo xukuumadda Abiy Ahmed ku doodi jireen ay dhammaan noqdeen halba caad lagu lisay waa isagu sida uu hadalka u dhigay waxa uu sheegay in dhammaan dadka Ethiopianka ee waddanka Ethiopia ku nool uu ka dhintay dareenkii wadaninimo waxa uuna sheegay in dadka iyo wadamada darisku ay iska soo weerarayaan hadda Suudaan dadka shacabka waddanka Suudaan ku sugan hadii la dhaho Suudaan ayaa 40 kilometir Ethiopia ka qabsatay sidee bay noqon jireen waqtigii ay dadku qumanaayeen dawladuna qumanayd ayuu yiri ayelo sidoo kale waxa uu sheegayaa in waqtiyadaasi aysan suurtagal ahaan jirin in ay cidna ku soo dhacdo waddanka Ethiopia oo uu sheegay in uu ahaa waddan quwaddiisa ay wadamadu ka cabsadaan laakiin xilligan ayuu sheegay in ay wadamada yaryarkii ay iska soo weerarayaan isagoo sheegay in waxyaabaha dhinaca dibadda Ethiopia kaga soo socda in dhammaan lagaga mashquulay waxyaabaha ka jira gudaha waddanka iyo dagaaladii TPLF ee dhinaca waqooyi ka dhacay iyo waliba sidoo kale Abiy Ahmed oo doonaya in uu dadka caburiyo mucaaradada iyo waxyaabaha lagala horyimid iyo dadka ka soo horjeedana dhammaantood uu doonayo in uu afka qabto waa sida uu isagu hadalka u dhigay ayelo oo sidoo kale toh ka hadlay arrimo la xiriira dagaalka iyo waliba in wadamada kale dariska ayaa waxa uu sheegay hadda waxa noqonay wada dhaba oo cid kasta ayaana soo hamin karta naguna soo degdegi karta in ayna weeraraan ay suurtagal tahay waxa uu sheegay in wadamada laga yaabo in ay suurtagal tahay inay soo weeraraan inay yihiin wadamo yar yar ah sida Soomaaliya iyo Eritrea waa sida uu isagu hadalka u dhigay waxa uuna ka waday marka loo fiiriyo Suudaan iyo waliba sida ay hadda u qabsatay waddanka Ethiopia iyo in aysan jirin cid ka hadasha arrimahaasi oo ciidamada federaalka dawladda Ethiopia
taas macnaheedu waxa ay tahay sida uu hadalka u dhigayo in ay tahay in waddanka Ethiopia lagu soo duulay cid kastana wixii hadda ka dambeeya ay iska daandaansan karto qaladaadka hadda socda Ethiopia saddex ayuu u qaybin karaa waxayna u qaybsami kartaa Ethiopia qaybo kala duwan ayuu yiri ama hanaan qabiil ha noqoto ama hanaan midnimo siyaasadeed oo kala taba ha noqote haddii aan la joojin waxyaabaha hadda socda Ethiopia waa ay qaybsami kartaa ayuu hadalkiisa sii raaciyay dhankaas kaleeto haddii aan aadno waddanka Eretaria ayaa waxaa la sheegayaa in saraakiil waaweyn ay dhinteen kuwaasi oo la sheegayo in maalmihii lasoo dhaafay ay naf waayeen ilaa lix sarkaal ayaa la sheegayaa kuwaasi oo tirada aan idhaahde ka tirsanaa ciidamada Eretaria warbaahinta dalka aan dastuurkiisu adadkayn amaba dastuurka lagu dhaqin weliba uu haysto ninka awoodda badan ee keliya taliyaha cidnana aanu ogolaanin in ay hadlaan sidoo kale tan ayna hadli karin beesha caalamka iyo ururada bulshada ayaa waxa uu sheegay in ay xanuun dhinteen laakiin qaar ka mid ah warbaahinta iyo weliba beesha caalamka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadaas ay ku dhinteen ama saraakiishaasi gaadma ay ciidamada TPLF ku soo qaadeen arrintan waxa ay daaha ka sii rogaysaa in ciidamada Eritrea ay waddanka Ethiopia soo galeen taasi oo xukuumadda Abiy Ahmed ay diiday in ay dagaalkii dhinaca waqooyi iyo TPLF lagu qaaday ay ka qayb qaateen sidoo kale waxa isa soo taraya wararka la xiriira shacabka waddanka Tigrayga gaar ahaan mas'uuliyiintii dhawaan oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed magacaabay kuwaasi oo sheegaya in waddankooda ay ciidamada Eritrea ku soo duuleen sida ay sheegeen gaar ahaan deegaanka Tigrayda waxaa soo badanaya mas'uuliyiinta ka hadlaya arrimaha la xiriira ciidamada Eritrea kuwaasi oo sida ay ku sheegeen waddanka gudaha u soo galay dagaalana ka qayb qaatay Abraham Desta oo ka mid ah hogaaminta cusub ee dhinaca TPLF u dhowaan aan idhaahda deegaanka Tigrayga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxa uu sheegayaa in dhulkoodii qaybna ay Eritrea haysato qaybtii kalena ay ciidamada amxaaradu haystaan waa sida uu isagu hadalka u dhigay sidoo kale tahu waxaa kasii horreeyay mas'uuliyiin uu ka mid yahay maayarka magaalada Makale oo isaguna sheegay in ciidamada Eritreani ay gudaha waddanka Ethiopia soo galeen sidoo kale tana ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay deegaanada waqooyi waa sida uu hadalka u dhigay arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in mas'uuliyiinta cusub ee TPLF marnaba aan idhaahde deegaanada Tigrayga ee xilliga la magacaabay dhinaca ra'iisul wasaare Abiy Ahmedna ka yimid inaysan u dulqaadan doonin mas'uuliyiinta ama ciidamada ku sugan deegaanada Tigrayga ee amxaarada kuwaasi oo aaminsan dhul muddo badan laga haystay inay dib u qabsadeen iyo weliba sidoo kale talagalada iyo qorshayaasha xubnaha ka tirsan deegaanka amxaarada kuwaasi oo aaminsan in TPLF ay dhibaatooyin waaweyn ku haysay haddana ay kala soo wareegeen dalkoodii iyo dadkoodii dibna ay ula soo noqdeen arrimahaasi xaaladda waddanka Ethiopia weli waa ay kasii daraysaa waxaadna moodaa ilaa iyo hadda inaysan jirin cid wax iska weydiinaysa sida ay xaaladdu noqon doonto iyo weliba sida ay xaalku xilligan yahay marka la fiiriyo waxyaabihii soo dhacay maalmihii ugu dambeeyay laakiin arrinta ugu daran ayaa waxay tahay in deegaano kala duwan oo gudaha waddanka Ethiopia ay rabshado ka socdaan sidaasi la mid ahna waddanka dibadiisa iyadana ay socdaan oo ay jiraan caqabado kala duwan oo halkaas ka dhacaya tan iyo kulanti dambe dhammaanta iyo waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.